kulanti wacana wanaagsan daawada dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii raadara cod kala socoteen bejka youtubeka caasimada jenaral waxaa idiin soo jeedna anigoo ah warrar mooto taariikhdan waxaa ku beegan tahay 15/2019 qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xoog culus axmed madoobe oo laba arrin midkood lagu qancinayo iyo qorshaha fila soomaaliya qaramada midoobe oo la ogaaday sidoo kale intuu barnaamijkeena socod ku maqli doontaan xilka qaadista xildhibaan mucaarada xiisad abuurtay qodobadaasi qodobo kale oo xiisa leh aad ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeena raadara caminkana ku soo dhawaada isaga iyo faahfaahsan xilka qaadista xildhibaan mucaarad ah oo xiisad abuurtay iyo sharciyaqaan maxamuud saciid cabdi oo ka mid ah gariiqanada maamulka Puntland oo ka waramay waatan warbixin ku saabsan niyahow horta golaha wakiiladu waa golihii sharci dejinta ama xeer dejinta ee Puntland mudanuhuna waa xildhibaan ka tirsan maxaa ku yidhaahdaa golaha wakiilada madaxweynaha ayuu su-aal weydiiyey su-aalo isku xigxigay oo yacni uu sharxaad ka bixiyey oo ku dhaliilayo siyaasadiisa iyo maxaan ku yidhahdaa muddada uu shirka hayay waxqabadkii xukuumaddu inuusan ahayn sidii loo baahnaa intaa waxaa dheer in xoogaa hadallo yacni ay daabsadeen madaxweynaha iyo xildhibaanku marka golaha wakiiladu yacni waa awooddii shacabka xukuumadda waa la xisaabtami karaan madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka cid kasta oo waxa weeyaan laamaha dowladda ka tirsan oo la xisaabtami karaan su-aalana weydiin karaaneen marka xildhibaanadu hadda xasaarad bay leeyihiin golahooda markay joogaan oo kalfadhigu furan yahay qaabka su-aal weydiinta xoogaa yacni waa siiqada su-aasha laisu weydiinayo waa lagu kala dhuwaraan karaa laakiin ra'yiga yacni xildhibaanku fikirka uu qabo waxaa laga yaabaa xoogaa siyaasiyan in xukuumaddu qaabka ay wax u waddo isaga xildhibaan ahaan isagoo dee magacii xildhibaan wata laakiin fikir ahaan xoogaa siyaasadda qaabka xukuumadda wax u waddo waa ka duwanaan karaayo wuu ka fikir duwanaan karaa oo xukuumadda markaa jirtaa xildhibaanada mucaaradna way ku yeelan kartaa mahayadna way ku yeelan kartaa laakiin xildhibaanka hadalkiisu lixdii bisha wuxuu ekaa xoogaa xildhibaan yacni baliilsan qaabka hadda xukuumadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo golaha xukuumadda oo dhammi siyaasadooda dhisan yahay bay ilaahayd aniga arrinta ah yacni ciqaab ma ku mutaysan karaayo xasaanada ma hadda waxaa horeyska horeysa in ciqaab mutaysto in xasaanada laga qaado oo golaha wakiilada hadda maanta xeerlaarinta warqad bay u direen ay leeyihiin si aanu dacwad cadaada ugu soo eegno xildhibaanka waxaan odsanaynaa in xasaanada laga soo qaado marka inuu qaamu taysto horta waxa ka horeysa hadda waa mudane ka tirsan golaha Puntland golaha wakiilada marka inuu qaamu taysto horta waxa ka horeysa in golaha wakiilada ay ogolaadaan in ay xasaanada ka qaadaan aniga fikraddaydana ilama aha in ay xasaanada xildhibaankaas waxa weeyaan ay ku degdegi karaan sababto waxa weeya xildhibaanka marka xasaanada laga qaadayo waa in loo hayaa yacni kiis culus oo uu ka galay qaranka Puntland iyo dadka iyo maxaan ku yidhaahday xildhibaankana maan ku dayday ra'yi madaxweynaha buu ka ra'yi diwanaaday anagu hadeer wax kale oo waa jiri kartaa in xoolo yacni meelaha uu dhahayay masaajid baa laga qunuuday iyo xoolaha meelaha in laga raaco warkiisa hadaa kartaa laakiin waa waxaan dee maxkamad la isku dayn karo ama maanta xildhibaan qaran oo waddanka waxa weeyaan golaha wakiilada ka tirsan anigana xasaanad loo qaadi karo ilama aha waxaa ku jira hadallada dabcan dadka marka la eego darayga dadweynuhu ay xiganayaan inuu yidhi Puntland waxay u burburtay ammaan ahaan dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan arrimahaasi macnaha Puntland inay akhlaaqiyan dadkeedu burbureen oo kale ma dambi ma ku mutaysan karaa saa kuugu sheegay yacni ninku waa xildhibaan wuxuu ka tirsanyahay baha wakiilada yacni ra'yigiisa shaqsiga ah buu cabiray waana dee sida ay isaga la tahay dad badan baa laga yaabaa inay laakiin haddaanu sheegelin inay meesha su-aal madaxweyneh ka weydiiyaan ama dad kaloo shacabada hadday doonaan sida aaminsan waxaan aaminsanahay marka xoogaa ra'yigaas inuu yahay ra'yi xildhibaanku su-aal xukuumadda ama madaxweynaha soo jiidatana wuu weydiin karaa su-aal uusan madaxweynuhu markaa ku qanacsanaynna ama uusan ku faraxsanaynna sida dabca inta badan dhacda wuu weydiin karaa marka
هذا waa la isbaasan karaa meeshii waa goorihii yaani dadka raayigooda lagu matalayay marka yaani marna hadal naxariis leh iyo in si fudud la isaga helo han malaynayaa inuu madaxweynaha markii ka sugeeyay aad iyo aad marka ugu dambeeyay dabcan baarlamaanku iyaga xeer dejintii wadanka oo shuruucda wadanka uu ku shaqeeyo dhanba ee golaha baarlamaanka ka yimaadaan waa xafidsayeen haddii baarlamaanku warkaan warqada xeerarintu iyo waxyaabaha ay ka hadlaysay inay sharci darro tahay maxaa la gudboonayaa maxay qaadi karaan talaabo oo talaabo kale ma ay qaadi karaan in ay diidanin oo warqad kale soo saaro gudoomiyaha baarlamaanku oo yiraahdo baarlamaanku waa ay diideen warqad xeerarinta inta uu buu sameyn karaa laakiin talaabo kale oo yaani uu qaadi karaa ma jiro mid sharci iyo mid shaqsiyeed mid ma jirto waxa isaga waajibkiisa gudoomiyaha baarlamaanku waxa weeye in uu baarlamaanka u bandhigo codsiga xeerlaaliyo soo codsaday oo xasaanada xildhibaanadu inay ka qaadaan xildhibaankaas iyo inay diidaan haddii ay diidaan hadda waa guri wakiilada diiday weeye haddiiba hadal aad u aragto adigu haddeertay inuusan dembi weyn ahayn xildhibaan lagu eedeynayo oo xildhibaanka dadka xasaanada leh oo xataa in la baaro aysan sharcigu ogoleyn dadka shacabka ah maxay filan karaan ee kale oo laga yaabo inay dowladda ka reeyi doonaan karaan ama midiyaha ka hadli karaan walaa dadka shacabka nafarkooda arrintaas ku kala raacyo duwan oo maanta waxaan akrinayay wafsadada iyo baraha bulshada iyo arrimaha lagu soo qoro marka dadka shacabka ahi qayb waa soo dhaweynaysaa waxay leeyihiin waa arrin iyo mudan bogaadin iyo tallaabo horumar leh qayb waxay leeyihiin waa arrin sharci la-aan ku tumasho ku ah marka waa dareemaysaa xoogaa arrimo siyaasadeed oo yani si loogu kala raacyoon yahay baa wadanka ka jira marka dadka raayigooda iyo fikirkoodu ma binaysna laakiin xeerlaalintu yani inay qof eedayso ama xildhibaan ha ahaado ama mas-uul sharcifal ha ahaado ama qof shacab ha ahaado way dhacdaa laakiin markasta cadaaladda iyo in cadaaladda bulshadan ka jirta sawir fiican laga bixiyo waa wax u taala yani maxkamadaha iyo madaxda garsoorka dad badan ba waxay leeyihiin hadda xeerarinta waxay u muuqataa in hay-adihii dowladda oo dabcan kala madax banaana kala awoodahana kala madax banaana awoodahan iyo sharci ahaanba aad muddo nidaamkii garsoorka inay xeerarintu xaggii xukuumadda u xaglinayso ma jirtaa taas walaa ma oran karo weysidhaa sababtoo xeerlaalinta haddee waa xeerka uun bay ilaalisaa sida magaceedaba ku xusan xeerarintan hadda maantay waxay iyaga la tahay in xeerka la tabiyey sida xeerlaaliyaha maxaa xareed maanta uu sheegay marka yani ana ma oran karo xeerlaalintu waxay ku milantay ama ay ushan jeesato dhanka xukuumadda sababto ah arrintaanu hadda wax cadayna ama wax dali looma hayo yani inaan iska mala awaalan haddee waa hadal ma noqonayso waxaan kaloo ku raacin lahaa qadarow yani inta badan baarlamaanka yani hoga arrintan waa arrin ku cusub saaxadda siyaasadda ee puntland in xildhibaan yani madaxweynaha su-aal weydiiyey la yidhaahdo xasaanad ha laga qaado oo hala maxkamadeeyo isagoo arrintaa kiis looga dhigayo yani waa arrin ku cusub yani waxaan rabaa inaan dadweynaha xusuusiyo in madaxda puntland hadda kor ay su-aalo yani adadag la weydiin jiray oo yani maanta dadkan waxaa loo yeelinayaa in xildhibaanku uu su-aal adag weydiiyey yani madaxweynaha madaxweynuhuna uu si carile uga jawaabay arrintaasna ay ka dambeysay laakiin waxaad xusuusataa inay hadda kahor jiri jirtay in madaxdii hore saalahan cabdiraxmaan farole oo kale xildhibaanada ay su-aalo adag weydiin jireen isaguna markaa uu si adag uga jawaabi jiray cid maxkamad isla tagtay iyo cid yani waxa weeyaan iskacweysana aysan jiri jirin markasta loo baahan yahay dulqaad iyo in yani golaha wakiilada iyo golaha xukuumadda iyo yani la isu dulqaato oo fanaansi la isu muujiyo oo haddii su-aalo la isu weydiinayo iyo haddii kale ka raa-yi duwadaado ay noqoto yani loo qaato inay wada shaqeyn iyo waxdhisid ay tahay
aan loo qaadanay wax dhimin tahay waa halka gadaalada dhigistaal wulina waxaan ku jirnaa qaybi hore barnaamijkeena qodobka xigana waxaan noqonayaa wakiilka qaramada midoobay iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maalmaha soo socda ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta gumeelgaarka ah maamulka Jubaland halkaas oo uu kulamo ula qaadanayo madaxda ugu sareysa maamulka Jubaland socdaalka James Iswaan uu ku tagayo magaalada Kismaayo ayaa ah lugtii ugu dambeysay oo xal waara looga gaari lahaa khilaafka ragaadiyay dawladda Faraka iyo maamulka Jubaland kaas oo laba mid uu noqonayso in Axmed Madoobe meesha uu ka baxo iyo in dawladda Faraka la heshiyo sida ila xog ogaal ah inoo sheegan madaxweynaha Jubaland Axmed Madoobe ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya hase yeeshee maalmaha soo socda ayuu ka soo duuli doonaa waxaana lagu wadaa in magaalada Kismaayo uu kaga hormaro wakiilka qaramada Madoobe si uu halkaas ugu soo dhaweeyo warar aan helayno ayaa sheegay in wadahadalo dhowr cisho socday go'aan kama dambeys ah looga gaaray arrinta Jubaland isla markaana la rajaynayo in maalmaha soo socda la aan baqaado wada shaqeyn buuxda oo dhex marta dawladda Faraka iyo maamulka Jubaland oo muddo isku tagna inkastoo xaqiiqo dhabta ah aan lahayn haddana Axmed Madoobe ayaa lagu qanciyay inuu muddada 4 sano ee xafiiska joogo la shaqeeyo dawladda Faraka Soomaaliya isla markaana joojiyo madaxtaaga iyo u adeegada danaha gaarka ah kana shaqeeyo danaha guud sida aan xogta ku helnay sidoo kale mucaaradka Jubaland ayaa qaatay nabad iyagoona lagu qanciyay wada hadallo lala galo oo muddooyinkanba soo socday beesha caalamka ayaa madaxda filo Soomaaliya ku cadaadinaysay inay wada hadal loo dhan yahay la galaan maamulada tabashada qaba si loo sii wado geedi socodka dib u heshiisiinta iyo nabadda Soomaaliya maamulada Puntland iyo Jubaland ayaa waxay muhiim u yihiin doorashooyinka la filayo in dalka ka dhacaan 2021 waa tahay dabal dhegeystayaal guud ahaan waxaan sameeyay barnaamijkii raadaraa aad ka socoteen page YouTube-ka caasimada Jubaland hadii aad page ku cusub tahay subscribe ma saaray sawir bixinayaan dambaa wala socotaan maasanidin